بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال امروين اخيار ملو البو اجوكتان سودو وادا ورباهين تيني ساوثن ميديا كوبريشن امرو البورك حقيقة ايدي سيسا شركة واقو سعودا حاسك مدحوينها صوماليا لابا حاسولي هي لكن مد ير او ايدنكو ادو تقانان اندير سان رجينا ايو telefoonkayga ayay raadinaysaa waxay tiri macalinka lugay lambarkiisa hal isiyo ana wacaya telefoonka laga helayo hal isiyo markaysay inaan la hadlaan rabaa marka madaxweynaha Soomaaliya haaskiisi telefoonkayga haday raadinayso waxa weeye waxba iyadoona wareegin ana hadda u sheegaya beejkaygu saaran yahay iyada iyo waxa telefoonkayga raadinayay gudoomiyaha koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay waxaan dhilaa gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacadiye Haaji Samatar lambarka SMC macallinka lugay laga helo ayay raadinayaan hadda laakiin lambarkaygana hadda inta idin kaga sheegaya waana ila soo xiriiri kadhaan anigu ma ahi dadka macnaheedu codadka xunxun duuba dadka siyaasiinta rakaateeya ma ahi dadka macnihii cod intuu helo ama xataa filimaanta saqajaanka dadka ku rakaateeya ma ahi xaaraan ma raadiyo laakiin qof lala hadli karo Soomaaliyaan ahay waa ila soo hadli kartaan anna waan idinla hadli karaa macnihii waxaan ka wada hadli karnaa wixii danta Soomaali ay qusayso maadaama macnihii midina ay tahay gudoomiyaha baarlamaanka xigeen koobaad midna ay tahay marwadii madaxweynaha marka wixii xaq quseeya waa igala hadli kartaan taleefankayga waxa weeye ever 4-7-6-5-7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 -
هدان وحركاتينا انت عد سياسيين صومالي لئي صو دري ان هيو ايا كو سيدا برا بلشد كجر او كلا ان ركاته وابا تاجر لها دي حاران لغو تاجر ايو لكن اجيت كيغا سيدا سماهان قفنا مر ركاتينا اي مركا لمبر كيسي اوي هلا اي راديو انغا وعينا ميلك لها مرمرينا لمبر كيغو هدان كوغو علنا واسيرا سيرا فور ون 7652572 31 meel kale ka raadin waa macallinka lugay lambarka officialka uu leeyahay oo ku qoran facebookgeygi uu saaran yahay uu ku xiran yahay whatsappkaygu ku xiran yahay qof walba ila soo xiriiri kara xitaa haddii ma arkayse aaladda la isku dilaayo ama dhagaha qarxinaysa la sheegaayo sirdoonnada ay idinku soo xiri karaan waa idinka qabanayaa dhagahay qarxaan hadday rabaan laakiin anigu waxaan ahay qof dadka cod aan ka duubin ilaa iyo qof codkiisa uu iisoo dirsado ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qowmiyad ku gafaay oo soo bandhigaa kaas codad badan oo ammaanan hayaa mas-uuliyiin fara badan oo macnihii xataa macnihii anshaxxumo laga duubayaan hayaa wiilal baan hayaa gabdhaan hayaa ma fahmaysaa sida macnihii dadka telegraamyada waxaan dhiga ma ahi baytal ammaan weeye wixii meeshaan soo gala marka meelaha marmarina meeshaan baytal ammaan baa jooga haddaan maanta damco in siyaasiyiin fara badan nolosha aan ku aaso yaa wixii hoteelada lagaga duubay naaga badan oo xildhibaano iyo wasiiro noqday iyo niman badan waxaa weeye way isdilayaan boqol baswad ay igu xirayin mana lasoo bandhigaayo wax walba hadday dhacaan kuwo badan aan ishaynaa xataa ku jira ma laga yaabo never ammaano waa ammaano marka sidaasi daraaddeed lambarkayga waa kuu sheegay macnihii marwada madaxweynahay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad baarlamaanka sacdiyahay lambarkayga waa kaas wiil soomaaliyeed baan ahay danta soomaaliyeed waa ka wada hadli karaan way soo wici kartaan marka waxba luuqyada iyo macnihii yaa ka mas-uula iyo waxaas iska dhaafa aniga 8-15 sano waa ka weynahay qofka muslimkana 15 sano hadduu gaaro mas-uul weeye wixii intaasi macnihii ka koreeya mas-uul buu noqonaya hadduu qaan gaaro mas-uuliyadda anay saaran tahay anaaba dad mas-uul ka ah hadda marka saa awgeed mas-uuliyadda wixii gacantayda ku jira way adag yihiin inaan cod idinka duubo idin rakaateeyo kuwii hadda ka hor ergadaa soo dirteen aan wax ka duubin marka
kuwii idinkii idinka waaweyn xakama duubin. Dowladdii farmaajan codad ka duubnay dowlad mas-uuliyiin badan ma rakaatayna annaga dadka, subxaana allah. Marka insha allahu tacaala shirkiinii wata, laakiin ajendaa shirkiinii waan sii sheegnay. Haddii aad rabtaan macnii inaad gorgortan iyo heshiis ay la gashaanna, qalbigiini idinkaa og, doodo badan macnii waa idin dhex martay. Ninkaana waa inaan villada ka saarnaa ama macnii aan kaga saarno dadka warka u gudbiya ama qalabka u akhriya inaan helno, waa tan hadda dad aad xirxigteen, ama in aan ninkan aamusino oo aan la heshiino. Sidaa rabtaan wadadaa rabtaan soo mara, diyaar baan idinahay. Haddaad dacwoon kartaan, diyaar. Haddaad dagaalami kartaan, diyaar. Haddaad wax dili kartaan, diyaar. Haddii dhaqaalaha bixinayna aad leedihin, diyaar. Haddii ma arkaysa aad tiraahdaan ma arkaysa kamerooyinkiisi iyo villadoo dhan aan jajabinayna, diyaar. Intaba diyaara laydin yahay, laakiin laf dhun gashaa idinku haya aniga, idinkuna waa ogtiin. Marka waa idin salaamaya, lambarkaygaan idin siinayay oo aad raadinayseen marwada madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato Firdawsa.